warar lagu kalsoon yahay ayaa kasoo baxaya shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada muqdisho gaar ahaan villa soomaaliya uga socda madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo uu wehliyo maamulka gobolka banaadir wararka ayaa tibaaxaya in madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam sida la sheegayo dood adag ka keenay laba qodob oo villa soomaaliya ay doonayso in lagu meel mariyo shirka waasi oo kale ah in muddo kororsi loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada iyo in doorasho qof iyo coda dalka guud ahaan laga qabto hase yeeshee madaxweyne axmed medoobe ayaa mowqif cad ka istaagay arrinta ku saabsan in muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada dalka waxaana uu ku adkaystay in aan wax muddo korarsi ah la aadin oo dowlad goboleedyadu ay sidoodii horey u qabsadaan doorashooyinka taas oo dhabarjab siyaasadeed ku ah aragtida villa soomaaliya axmed medoobe ayaa sidoo kale shardi adag ka dhigay in puntland la raadiyo haddii la haddi, doonayo in doorashooyinka guud ee qof i codka laga qabto soomaaliya isla markaana waxa uu dalbaday in la caddeeyo meeqaamka siyaasadeed ee sc khaatumo wararka ayaa intaa ku dareeya in shirka uu hadda qarka u saaran yahay in uu fashilmo balse wili filla soomaaliya ayaa doonayso in ay badbaadiso ama ugu yaraan ama ugu yaraan mar kale shir lagu ballamo si madaxweyne xasan sheekh maxamuud uga baaqsado weji-gabaxa siyaasadeed ee uu kala kulmayo madaxda qaar ee dowlad goboleedyada dalka cabduqaadir maxamed c b a muqdisho